inti waxaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka subaxnimo ee jarnalka Anfac Media. Waa maalinnimo Sabti ah, taariikhduna waa 10/8/2019. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Jubbaland oo soo bandhigay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo soo qaqabteen, madaxweyne Xaaf oo sheegay inuu doorashada galmudug isu sharaxayo, iyo in kale madaxweyne Xaaf oo ka hadlay in uu doorashada galmudug isu sharaxayo, iyo in kale Ahlu Sunna oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasi oo loo macnaysan hayo in ay ka shakisan tahay ciidamada dowladdu ku soo daabushay magaalada Dhuusamo Reebe. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Lafta Green oo shaaciyay xog ku aadan dilkii Cali Markuuse. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaa wararka subaxnimo ee jarnalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku soo bandhigay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa magacyada xubnahaasi ku kala sheegay Geedi Maxamed Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Maxamed Iidle. Labadan nin ayaa in muddo ah ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxayna ka mid ahaayeen guutada weerarada qaada, sida ay shaaciyeen saraakiishaasi maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay soo dhaweynayaan xubnaha kale ee ka barbar dagaalamahaya Al-Shabaab haddii ay isa soo dhiibaan. Maalmihii u dambeeyeyba ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaalo ka waday deegaanada Jubbada Hoose, iyada oo toddobaad ka hor soo qaqabtay 3 ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ay ku soo bandhigeen isla degmadaasi Afmadow. Ma jiro weli wax hadalo oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubnahaasi la sheegay in laga soo qaqabtay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Iyo weliba AMISOM ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday howlgallada ka socda gobollada Jubbaland ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Cali Geella Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu ka tanaasulay in uu u tartamo xilka madaxweynenimada galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadisay ay tahay kadib markii dadka ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynaha ka ahaa ay isagii madaxweynaha ahaa cagaha ku dhageen. Waxaan caddaynayaa in aan ka tanaasulay doorashada madaxnimada galmudug ciddii ay doonaan ha doortaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa in qofka la doorto lala shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf oo aan sidaydii oo kale cagaha lagu dhagin. Xaaf ayaa laba bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib loolan adag iyo dagaal ay dowladdu u gashay in ay xilka kaga tuurto madaxweyne Xaaf. Heshiiska Xaaf uu la galay dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in ay qayb ka ahayd shixinad dhaqaale oo uu helay, isaga oo taa beddelkeeda xaqiijiyay in uusan dib ugu tartami doonin xilka madaxweynaha maamulkaasi. Sida aan xogta rasmiga ku helay, doorashada galmudug ayaa la filayaa in uu ku soo baxo musharax ay dowladda wadato si ay mar kale u xaqiijiso in ay gacanta ku dhigto maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamo Reebe, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna wal Jamaaca dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday gudaha magaaladaasi Dhuusamo Reebe. Dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwa ballaaran ayaa lagu soo warramayaa in ay wadaan ciidamada Ahlu Sunna, iyadoo la sheegay in ay qorsheynayso in haatan ay ka baxdo heshiiskii ay dhowaan la gashay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ciidamadan oo aad u hubeysan isla markaasina wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkayay xaafadaha magaalada Dhuusamo Reebe ee xarunta gobolka Galguduud. Ahlu Sunna ayaa doonaysa in ay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha Dhuusamo Reebe sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaaladaasi. Amniga garoonkaasi ayaa dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa danab ee xoogga Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanku ay walaac ka muujinayaan dhaqdhaqaaqa cusub ee ka bilowday halkaasi cabsina ku beeray. 5-dii bishan August ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay shaki gelisay heshiiskii ay xukuumadda kula gashay Dhuusamo Reebe, kadib warqad uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo walaac ka muujiyay dhaqdhaqaaqyo ka baxsan heshiiska oo uu sheegay
sheegay in ay dawladdu ka wado halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gariin ayaa si kulul uga hadlay dilkii shalay loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cali Aadam Magruus oo ahaa nin ganacsade ah. Lafta Gariin ayaa ugu horreyn ka tacsiyeyay geerida marxuumka, wuxuuna sheegay in uu ka mid ahaa dadka haldoorka ee ku dhaqan deegaanadaasi koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheeciyey in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ay ku lug lahaayeen dilkiisa, isla markaana ay ku raadjoogaan sida uu hadalka u dhigay kuwa dilka iyo dhibaatada geystay ee sida xun u fakiraya waa kuwa ka tirsan ciidamada. In ummadda ay dib ugu soo noqdaan oo ay dib u geystaan waa wax aan la aqbali karin. Kuwa gacan ku dhiglayaasha gacanta ayaa lagu soo dhigayaa si loo maxkamadeeyo, ayuu yidhi Lafta Gariin. Dilka marxuum Cali Markuus iyo dad kale oo la socday ayaa sababay in dagaal beeleed uu ka bilowdo duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo isla shalay lagu dilay ilaa 2 qof. Markuus, oo si weyn looga yaqaanay koonfur galbeed, ayaa hore u ahaa siyaasi, wuxuuna soo noqday wasiir iyo xildhibaan, inkasta oo markii dambe uu isaga baxay siyaasadda. Dilkiisa oo salka ku hayo arrimo la xiriira dhul ayaa ka dhacay beer uu ku lahaa halka loo yaqaano Maanyafuulka oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay Al-Shabaab ka saari doonto guud ahaan dalka, kadib khudbad uu maanta ka jeediyey isu soo bax loogu ducaynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yarisowa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu socday waqti fog, isla markaana aysan hadda lahayn awood ay ugu baacdhigi karaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda federaalka ay gacan ka siiyaan adkeynta amniga si looga hortago weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab. Dagaalka argagixisadu waxa uu soo socday muddo dheer, hadda waxa ay kaga soo hartay in ay isqarxiyaan markii ay u babac dhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah. Waa in aan adkeyno amnigeenna iyo wada shaqaynteenna, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi sii raaciyey cadowgeenna aan ugu tagno meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, waa in aan meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mida ku weerarno kana qabsanno meelaha ay inaga haystaan tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in isbeddel amni oo xooggan la dareemi doono bilaha soo socda, isaga oo maanta ka hadlayay baroor diiq loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqiyey magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisowa, oo toddobaadkii hore qaraxay Al-Shabaab ka fulisay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo ay dad badani ku dhinteen qarax ka soo gaadhay isna ugu geeriyooday dalkaasi Qatar oo dabiib loo geeyey. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay sameynayaan isbeddel amni, isla markaasina wax laga bedeli doono qaabkii loo sugi jiray hadda ka hor amniga. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in aysan magaalada Al-Shabaab soo gelin karin hadda gawaadhi ay qaraxyo ku jiraan, balse hadda ay sameyn karaan oo keliyata in dad ay qaraxyo ku soo xidhaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamadii soo geli jiray magaalada iyagoo hubaysan, isla markaasina hoteelada iyo goobaha ganacsiga intay qarax ka ridaan geli jiray aysan hadda soo geli karin. Ee waxa keliya ee ay sameyn karaan uu yahay in ay qof ay qaraxyo ku soo xidheen uu magaalada soo galo, kadibna qofkaasi dib u geysto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in Injineer Yarisa uu ahaa geesi Soomaaliyeed, uuna naftiisa u huray dalka Soomaaliya isaga oo dalkiisa difaacayana u dhintay, isla markaasina uu yahay shahiid. Waxaa sidoo kale uu yidhaahday, dhammaanteen waxaan nahay shahiid, waxaana ku qanacsannahay in aan dalkeenna u dhimanno, waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaan cadowga dalka iyo kadibadaba ka hortagnaa, waa in wax kasta oo dalkeenna dib u dhigahaya aynu iska kaashannaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo maanta khudbad dheer ka jeediyey baroor diiqdii loo sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow, Allaha u naxariistee. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa 2 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku soo bandhigay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa magacyada xubnahaasi ku kala sheegay Geedi Maxamed Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Muxamed Iidle.
labada nin ayaa in muddo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxayna ka mid ahaayeen guutada weerarada qaada, sida ay shaaciyeen saraakiishaasi maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay soo dhaweynayaan xubnaha kale ee ka barbar dagaalamahaya Al-Shabaab haddii ay isa soo dhiibaan. Maalmihii u dambeeyeyba ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaalo ka waday deegaanada Jubbada hoose, iyada oo toddobaad ka hor soo qabtay 3 ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ay ku soo bandhigeen isla degmadaasi Afmadow. ma jiro weli wax hadalo oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan xubnahaasi la sheegay in ay in laga soo qaqabtay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. iyo weliba AMISOM ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday howlgallada ka socda gobollada Jubbaland ee koonfurta dalka Soomaaliya. dhanka kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cali Gelaxaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu ka tanaasulay in uu u tartamo xilka madaxweynenimada Galmudug. xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadisaya ay tahay kadib markii dadka ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynaha ka ahaa ay isagii madaxweynaha ahaa cagaha ku dhageen. waxaan caddaynayaa in aan ka tanaasulay doorashada madaxnimada Galmudug ciddii ay doonaan ha doortaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa in qofka la doorto lala shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweyne xaaf oo aan sidaydii oo kale cagaha lagu dhagin. xaaf ayaa 2 bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib loolan adag iyo dagaal ay dowladdu u gashay in ay xilka kaga tuurto madaxweyne xaaf. heshiiska xaaf uu la galay dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in ay qayb ka ahayd shixinad dhaqaale oo uu helay isaga oo taa beddelkeeda xaqiijiyey in uusan dib ugu tartami doonin xilka madaxweynaha maamulkaasi. sida aan xogta rasmiga ku helay, doorashada Galmudug ayaa la filayaa in uu kusoo baxo musharax ay dowladda wadato si ay mar kale u xaqiijiso in ay gacanta ku dhigto maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. dhanka kale wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamo, Rebe xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna wal Jamaaca dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday gudaha magaaladaasi Dhuusamo. Rebe dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwo ballaaran ayaa lagu soo warramayaa in ay wadaan ciidamada Ahlu Sunna, iyadoona la sheegay in ay qorsheynayso in haatan ay ka baxdo heshiiskii ay dhowaan la gashay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. ciidamadan oo aad u hubeysan isla markaasina wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkay xaafadaha magaalada Dhuusamo Reeb ee xarunta gobolka Galguduud. Ahlu Sunna ayaa doonaysa in ay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha Dhuusamo Reeb sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaaladaasi. amniga garoonkaasi ayaa dhowaan lagu wareejiyey ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa danab ee xoogga Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran. xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanku ay walaac ka muujinayaan dhaqdhaqaaqa cusub ee ka bilowday halkaasi cabsina ku beeray. 5 bisha August ayay ahayd markii Ahlu Sunna ay shaki gelisay heshiiskii ay xukuumadda kula gashay Dhuusamo Reebe, kadib warqad uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqyo ka baxsan heshiiska oo uu sheegay in ay dowladdu ka wado halkaasi. dhanka kale madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagariin ayaa si kulul uga hadlay dilkii shalay loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cali Aadam Magruus oo ahaa nin ganacsade ah. Laftagariin ayaa ugu horreyn ka tacsiyeyey geerida marxuumka, wuxuuna sheegay in uu ka mid ahaa dadka haldoorka ee ku dhaqan deegaanadaasi koonfur galbeed Soomaaliya. sidoo kale wuxuu sheeciyey in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ay ku lug lahaayeen dilkiisa, isla markaana ay ku raad joogaan sida uu hadalka u dhigay. kuwa dilka iyo dhibaatada geystay ee sida xun u fikiraya waa kuwa ka tirsan ciidamada. in ummadda ay dib ugu soo noqdaan oo ay dib u geystaan waa wax aan la aqbali karin. kuwa gacan ku dhiglayaasha gacanta ayaa lagu soo dhigayaa si loo maxkamadeeyo, ayuu yidhi Laftagariin. dilka marxuum Cali Markuus iyo dad kale oo la socday ayaa sababay in dagaal beeleed uu ka bilowdo duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo isla shalay lagu dilay ilaa 2 qof.
ماركوس oo si weyn looga yaqaanay koonfur galbeed ayaa hore u ahaa siyaasi wuxuuna soo noqday wasiir iyo xildhibaan inkasta oo markii dambe uu isaga baxay siyaasadda dilkiisa oo salka ku hayo arrimo la xiriira dhul ayaa ka dhacay beer uu ku lahaa halka loo yaqaano Maanyafuulka oo u dhowa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.